ururka ardayda jaamacadda Frontier University iyo waaxda fayadhowrka degmada Garoowe oo iskaashanaya ayaa maanta shaqooyin kala duwan waxay ka qabteen magaalada caasimadda ee Garoowe. Suuqa weyn ee NGA Garoowe ayaa waaxda fayadhowrka degmada Garoowe waxay ku guuleysatay in laamiga la marsiiyo, ranji xadidaya in ganacsatadu laamiga gudaha u soo gelin, waxaana ranjiga la marsiiyey laamiga dhexmara suuqa injida ee waddada Al-Raxma oo lagu qoray calaamado dadka ganacsatada looga digayo in diilinta ranjiga aysan u soo gudbin si suuq u noqdo suuq dadka iyo gaadiidkuba maro. Dhinaca kale, ururka ardayda jaamacadda iyo fayadhowrka degmada Garoowe waxay olole nadaafadeed oo carrada looga saaray biyomareenka laamiga waxay ka sameeyeen mid ka mid a laamiyada dhexmara magaalada caasimadda Garoowe. Markii shaqooyinka ay soo dhammaadeen kadib, ayaa guddoomiyaha ururka ardayda jaamacadda Frontier University faraceeda Garoowe Cabdixamiid Cali Loodi iyo Cabdifataax Muuse Yuusuf madaxa maarkeetiga jaamacadda si kooban wax uga warbixiyeen shaqada ururkoodu maanta qabtay. Maanta halkan waxaan u joognay shaqo aanu ka qabanaynay laamiga dhexmara injida, taasoo ah diilimayn ama xariijimayn laamiga inta ay dadku leeyihiin iyo inta ay baabuurtu leeyihiin loo kala caddaynayo, maadaama waddadani ay tahay waddo halbowle u ah ummadda reer Garoowe oo ay ku dhex ganacsadaan dad gaariyoole iyo waxyaalahaas isticmaala. Si aysan u dhicin in waddada la xiro, baan waxaan u calaamadinay sayd ay dadku leeyihiin iyo sayd ay baabuurtu leeyihiin, si waddada dhexdeeda looga ilaaliyo gaariyooleyda ku ganacsata. Aad iyo aad baan u mahadcelinayaa waaxda dowladda hoose, waaxda arrimaha bulshada oo nagala qayb qaadatay arrintaas, iyo garanaysaa shaqada halkaa ka qabanaysaa ka. Aad iyo aad baan u mahadsantahay. Salaam. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin wa bihi nasta'iinu calaa umuuri dunyaa waddiin. صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا إلهي بام حدث كله مركز لبعض وحانو مهد علينا يا أو سلام يا حريم أهب الشيخ اللي دولة خوصة قارة هام واحدة في الأوركا ورباه انت شرفت بضا أوروكا ليدا جامعة فرانتيا في الفرسة تفارع إلى قروة وأنو وأنا حي حبين كم إذا أوروكاس وحانو مهد علينا يا برشاوي تكون العاصمة قروة gaar ahaan hooyooyinka ku ganacsada injida, kuwaasoo noo fududeeyey ama nagala qayb qaatay horumarin iyo dardargelin shaqo aanu ka wadnay magaalada, iyagoo mar walba gadaashageeda ku faylayay oo aan wax khilaafa iyo wax konflikti aan keenayn. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo. Aimka koowaad meesha u nimi wuxuu ahaa inaanu bilicda magaalada soo celinno. Magaaladu saa ogtihiin waxaa yaala qashin tiro badan, inkastoo dowladda hoose ay shaqo baaxad la qabato. Waxaa noo muuqatay shaqada inaan lagu eegan karin dowladda hoose ee qof kasta oo caasimadda ku nool uu ka saaran yahay waxa la yidhaahdo waajib. Saa ogtihiin waxaa la yidhaahdaa qashinku intuu kuu jiraa cudurku kuu jiraa, alwiqaayatu khayru min alcilaaj, prevention is better than treatment, in marka hore laga hortago qashinkii la nadiifiyo hadhow xanuunkii inaad daaweyso bay ka fududahay. Waxaan ugu baaqayaa bulshada caasimadda ku nool inay arrintaas aan u noqono role model oo aynagu daydaaniin, ajar baa laga helaa. Waxaa kaloo ku baranaysaa muwaadinimadu waxay tahay iyo deegaankaaga inaad ilaashato faa'iidada ay leedahay. Shaqadan waanu sii wadi doonaa haddaanu nahay bahda jaamacadda Frontier University ee faraceeda Garoowe. Kama caajisi doono insha allah, hawlka ma daale, wali waa hogadii. Insha allah dowladda hoosena waxaan noqon doonaa familiar ama dad wada dhowo wada shaqeeya. Waxaan rajaynaynaa, waxaan u mahad celinaynaa maayarkan magaalada caasimadda Garoowe ee Axmed Siciid Muuse, kaasoo magaaladii ku wada dardargelin shaqo iyo howlo muhiima. Waxaan leenahay maayar, hawsha ha ka seexan, dadaalkaasi wad, ilaahayna ha kula garab galo, annaguna garab kaagaan taagannahay insha allahu. maxamed faarax cawl madax qaybeedka fayadhowrka degmada Garoowe ayaa isna baaq u diray bulshada magaalada Garoowe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa maxamed faarax cawl, waxaan ahay madaxa fayadhowrka degmada dowladda hoose. Waa halka kan aanu ka wadnay saaka dariiqan weyn halbowlaha Al-Raxma oo suuqa injida aanu calaamadanay saaka, iyadoo loo calaamadinayo bulshada meesha ku ganacsata inayn gelin laamiga calaamada ay ku joogaan. Laamigaasi uu yahay halbowlaha magaalada la dhex marayo lagu ganacsado dadka iyo maraan, marka inaan la xayirin siiba islaamaha hilibka iyo qusrada iyo iibinaya inayan ku xayirin meeshaas. Baanu calaamadinay, shalay baana ka soo baxay.
وأنا أقول لك دولك شن يلاواتن دولار وقناحة باركنا أنا لدعان كرنا وقواري أي لدعان كرنا وميشا ساي بناناتو أوشا سوا ألقصان وكا قباني أوشا لبادان وكا قباني ونلسعوتي جامعة دا قبل كا فرنتير يدونا نقلقا بقالتي هذه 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 بانوك مهد علينا وضادة ساقل وكبلا بطا وهروز مول هورتيسا inaanu kanaalka banayno arada laga qaado waxaan marka bulshada ee caasimada ku dhaqan aanu ka codsanayna inay naga shaqeeyaan fayadhowrka deegaanka ee wasaqda biyo inaan lagu shubin laamiga inaan wasaq lagu daadin laamiga inaan qashin la dhigi karin ee banaan iyo dooxo iyo tog iyo guri shirkad baa jirta dareel leeyahdo ka qaadaysa loo astiyay shirkada saqaysa waxaan marka bulshada ee caasimada ديجن كعو صلينا إنا لحرير عشق داس عبد الحميد صلاد STN TV جروي.